بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وهرنتي وحن إنكم سلام يا سلام قارية هاي اللي هاي أمد المسلمين تلمان مدى العالمين الجوغان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خاصة برشدة حافظي سليكونور نواحي غيرا. وحن كلو إذن لي هاي مقعيب هرت وهرنتي وحن لها محمد أحمد أبيكر maamulaha iskuulka Arizona Group of Schools. Wax yar baa inaan idinkaga bayaaniyo Arizona Group of Schools. Arizona Group of Schools wuxuu ku caanbaxay waxbarasho tayo leh xaafadan Islii ku saleysan diini iyo maadi. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay qeyb dugsi hoose oo ciyaarta iyo yariska class baby class ka bilaabanaya ilaa class 8-ka lagu baro. Waxaa kale uu leeyahay secondary oo ka kooban laba qeyb, IGCSC system loo yaqaan oo British ah, iyo KCSC oo wadanka Kenya ka jiro oo systemka Kenyaanka ah. Waxaa kaleeto iskuulku leeyahay qeybo kaleeto oo kala duwan oo luqadaha iyo farsamooyinka lagu barto dadka waaweyn loogu talagalay qaas ahaan, ama dhalinyarada aan iskuul fursad u helin waagii maartay yaraayeen. Qeybaha soo dhan waxay ku kala yaalaan qeyb 11 street waa kan hadda idinkala soo hadlayo, waa qeybta iskuulka high schoolku ku yaalo. Qeybna waxay ku taalaa Jam Street primaryga ama dugsiga hoose dhexe. Luqadahana waxay ku kala yaalaan Jam Street sidoo kaleeto kasoo horjeedka masjidka weyn ee Al-Hidaaya. Qeybta ugu dambeysay oo mar dhowdaha laga furay iyadana waxay ku taalaa 6 street agagaarka Sakina iyo masjidka 6 Street Abubakar Mosque. Markaan kasoo taga arrimahaas oo idil, waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga bayaaniyo arrimaha ka jiro qeybta Arizona High School oo hadda aan ku sugannahay. Arizona High School saa idin sheegay oo labada system bixiyo wuxuu aada ugu caanbaxay waxbarasho tayo leh, maxaa yeelay waxaa joogta macalimiin ku takhasusay macalinnimada. Annaga waxaa uga duwannahay goobo badan. Waxaa mararka qaar dhacdo in qof aan shaqo uusan u tababarnayn shaqada laga siiyo, oo asoo dhahay shaqadii waa qaban karaa ama warqada aan sax ahayn samaystay, balse annaga qofka xataa hadduu PhD wato, hadduusan ahayn macalin aan u tababarnayn macalinnimada, ma siina fursadaas. Haddii fursado kaleeto oo shaqooyinka iskuulka shaqo badanaa laga qabtaasi loogyahay ay naga banaan yihiin oo shaqadaas uu qofka soo bartay, waa diyaar. Xitaa waxaa ugu yar security, qofka hadduu xitaa security u tababarneen anaga ma qorno. Waxaa ugu yar cleaner, hadduu cleanerka u tababarneen ma qorno. Maxaa marka taas keenay? Waxaan annaga aan isku dayeynaa wax allaala wax aan iskuulka ka bixinayno inay noqdaan wax tayo leh, quality ah. Maxaa yeelay ummadda waxay bixinaysaa lacag, ubadkooda iskuul u diraysaa lacagta, waxaa ka sii qiimo badan ubadka waqti ayuu iskuul ku bixinayaa. Haddii iskuulkii tayadiisii, waxbarashadiisii, nadaafadiisii aynan isku aadanayn oo qofkiina lacag laga qaadanayo, laba mar uu khasaarayaa. Waxaa uga fiican leh qofkaas inuu cunuga guriga u jifo, guriga uu ku jifaya qarashna kama baxay, laakiin iskuulaa u dirtay qarashaa kaa baxay, waa hool laga fiican yahay. Taasaa keenaysa marka inaan anaga aan ka dagaalanno. Waxaa aad nalogu yaqaanaa, haddana nalogu bartay ayaantan dambe, khaasatan akhlaaqda, disciplinka, arday jeega xiran iyo arday maxaa la dhahay jaakado wataan iyo arday kaba nocnoc wataan iyo howlahaas annaga ma ogolin, mana qabano. Ardada intaanan ciqaab marsiinin ama aanan waalidka dhibin oo u yeyerin, waan la talinaa, waan waaninaa, waan soo dhoweynaa. Waxaa arkaysaa ardaygii asoo isbedelaya. Marka waalidiintu waxay iyagana ku baraarujinayaan insha allahu tacaala inay ardada waaniyaan, la taliyaan, aynan iska canaaninin. Waxaan waa iska dhalinyaro, waa iska ciyaal, sida u fikiraysa maa si kale u fikiraya. Marka taasi waxaa marka kasii daran oo annaga iskuullada Islii aan ugu caanbaxnay, waxaan isku daynaa waalidka inaan garab ku siino cunuga inuu wax barto. Sidee waay fii lama bixino, laakiin si kale ayaan fii kula bixinaa. Waxaan u qabannaa waxyaaba uu waalidkan qarash ku bixin lahaa yaa annaga qarashkeeda qaadanay.
محاكمه لانچ ام بخنا اسکول كان بخنا انه غربو اسکول كان دغنا لانچ اسکول كان بلان قاد فري انه كعنايا واخ لعق لغوني لغا قاداي ها يراتاي ملها وحا انتا سدر توشنا ايا عيالده لو قبطا سدو بدينشي والدينتي وير فادين غريي توشنا لو قوانايا اسکولدي قرشا لو بخنا اسکول كي حتا عارف اسکول قارو معلمين تلا الله الله توشن يغو بخي ليهي anaga hooshaas wala dagaalana waxaan sameeyney laba mar tuition barna subax iyo galabti free aan u barna lacag dheeraad lama qaado qorsheenana kuma jiro inaan qaadno een intaas waxaan waxa u sameeyna marka ummad waa ummad islaam ah waa ummad waxay isugu dhex jiraan iska ladan iska tabareysan in anaga waxa marka aan isku dayna ki tabareysana ee ki tabarta hayeeyo inay wada sinnaadaan een marka walaalayaal ساس أوغادا إن ساس نعان سمينو وبرارو جين والدين تحلى قرار قبطو أرددا حلى وانيو حلى لحظو أخلاق دانا حلى قلت دعالمو عونك سيكاست أوحو برت معلمين والبو تيالي سكول كوجو كسيد أريزونا هاي سكول آنان ليس في لنكيس في عنين نلوشو كدعايا وارقني عيال سكولة كبحي جامعة كبحي وهدان نلوشو كدعايا محاكيناي تربيتي marka tarbiyada aan kala dagaalanno waxyaabaha kale aan soo wadno marka waa maxay waxa iskuulka arnaa goor inaan ku soo kordhino insha Allah taala farsamooyin aan ugu talagalnay ardayda inay mustaqbal ka anfici karto ardayda markay imtixaanka dhameeyaan KCC qaarna way baasayaan qaarna way dhacayaan waxa badan qadar leh ku socotaa kan haduu dhac ma ahan inaan nolosha u ka dhacay siyaasada kale oo nolosha kor loogu qaadi karo ayaa jira hadii laga la shaqeeyo waxaan ugu talagalnay farsamooyinka aan ku soo kordhinayna waxa ka mid ah tailoring harqaan oo aan ugu talagalnay cunuga haddii xitaa iskuulka ka baxay tilis farsamo ku shaqeysan karo inuu leeyahay sidoo kale tiilan ee makeup gabdhaha inay ku shaqeysan karaan xirfadaas iyadana waa ku talagalnay een computer waa aragtay boorar meel walba markii meel walba cusub la furay boorar uu dhijinayo ardayda boorkas inay sameyn karaan waxaas oo dhan maradna inaan waalidka dhahna lacag bixiya anaga bixineyno anaga ugu talagalnay qorsheeydan wadna Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inuu aragtay inuu garab istaago إذن كانت دعيدين أنه كان ميسان بشت بركيسنة رمضان رو جرات رونك دنب نوسو دعية إن سي أي حولهان أن أغتر قلني أمد سوماليات برشد سوماليات برشد إسلام كا سي أي أغفا إليستان وحاين تاي نور دير سكول كا أجنبي با ديكتو إيو سومالي ما أهن بيوالي سومالي كلي هندي با ديكتو كينيان با ديكتو إن تاسن وحا أغتر قلني إني environment كو نقضو environment برشد سي بريكا مالين cunugan uu san u noqonin cunug Soomaali bisra waa inuu ku dhaxnoolaado aanan ajnabi kale la noolaan karin marka insha Allah taala iskuulku waa qalabaysan yahay waa iskuul maartay laga shaqeeyay fasalada waa wasaa een wuxuu leeyahay meel ardaydu ay ku tukadaan oo masajid ah een oo weyn oo ardayda iskuulka dhan la isugu geeyay ku tukadaan waxaanu qabanaa tartanno waxaanu ku tartanaa diinta islaamka waxaanu ku tartanaa waxbarashada debate-ka loo yaqaano mathematical context sidoo kale ciyaaraha ardayda waa la dhiirigeliyaa iskuulka kala aan tartanaa la soo tartanaa isleey ka baxsan dhaxdeena tartanno waxa soo dhana waa sameeyna intaas waxa isku deynaa in at least ardayga uu helo environment uu wax ku baran karo waa qofku ma wax baran kara marka wax niyad u hayo hadii uu san niyad u haynin waxa wax ma baranayo marka qaar waxa halka ardayda inay ku noqdeen addicted wax loo yaqaano een banooniga camal hadii marka banooniga uu dheelo waxna uu barto والفضانه وحو جعلانا برك ان شاء الله تعالى ان ويغرا لها نسان ان هذا هذا القدراري هذا الكيغا سو غبي غبينا وحي ان لهي هي عيد مبارك كل عام وانتم بخير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاك الله